waxa jirta passport la sheegay inaad u leedahay way Itoobiyaan xilligii lagu qabtayna aad baraha bulshada loogu faafiyey loona dhigayay inaad nin Itoobiyaan oo passport Itoobiyaan watay isaguna Itoobiyaan u taga dalbaday ahay dubiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo saxaafadda la hadlay toddobaadkan dhexdiisa wareysiga qaybtii hore intaan qaadmi kadib arrintaas wax laga weydiiyey wuxuu sheegay in madaxweyne farmaajo uu tagay kadibna uu ku xidhay sanbaloolshe oo taliyihii markaasna mas-uulidda ahaa sanbaloolshena uu guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi uu soo diray baasaboorkii sawirkiisii oo sawirka uu ku dhegan yahay oo magaca uu ku qoran yahay oo uu yiri ninkani baasaboorkaas wataa isagaana maaragtay dalbanaya in Itoobiya la geeyo ma jiraa baasaboorkaas inaad xilligaa lahayd baasaboor Itoobiyaan oo lagaa qaado sawir laga qaado sidaana lagu faafiyo niyog waxaas waa iska been abuur iyo khayaaligoodii dadka dambiyada galaana lagu yaqaana inay waxyaabo iska been abuuro nafl caarinimo ah inay ku hadlaan waxaa leedahay neef la gowracay geeda kama waabta waa neef la gowracayo aan meel la ka waabanayni aniga Itoobiya 1994 dabayaaqadeediiba dagaalka nagu bilowday aro sidii dagaal ugu la jiray waa la qabtay waxa dadka loo sheegay waxa kama jiraa marka dabcan madaxweynaha aragteen arintaas dabcan xilligeedii ay ahayd had kala kulantay madaxweynaha madaxweynaha waxaan u dhahay maxaa Cabdullaahi Farmaajo qalbi dhaax dhibitaankiisa mas-uuliyadiisa ana iska leh aan ka wada hadalna caruurtiisa iyo martiisa iyo sacad anoo guddoomin ka wataan sacad aan ka wada hadalna martiisa caruurtaan ka wada hadalna annaga waxaan ku dhahnay rag ugu horeeyaan xildhibaanaan ka mid ahaa mudane madaxweyne hadda qalbi dhex dhiibta ugu tagay ma soo celin kartide dadkan aa leeda waa argagixiso ya oo dhiiggoodii la banaysanayo oo ISIS alqaacida ku shambadeynaysid annaga xildhibaana u amaan aqbaleen ISIS alqaacida annaga ma matalno xildhibaan uma nihin mana aqbaleyno ka saar golaha wasiirada waxaa mashruuc gartay magtiisana ma goysid sababtoo ah magta qalbi dhagax waxay u dhigantaa magta ummadda Soomaalida oo dhan min axmed guriga laga soo bilaabay qadiidu aaminsana waa u dhigantaa marka wax qof uu bixin kara ma aha caruurtiisana macquul ma tahay inuusan madaxweynaha jamhuuriyadda ogeyn dhiibista qalbi dhagax taas waxaan aaminsanahay cayb ku tahay madaxweyneen taaba cayba madaxweyneenu qadiyad noocaas hadduu ogaan waayo dee waaba dalkaba ma ogtahay halis buu ku jiraa dalku wuuna ogyahay xildhibaanada uu la kulmay baa anigaanu igala kulmay qadiyadda maalin aan baarlamaanka aan ka hor istaago fanaanad guduudan soo gashtay habeenkeedii baan u tagay ayuu ii yeeray saa ku yeeray misaada u tagay abaa isagaa ii yeeray way qadiyaddaasaan kaa qancinayaa waxaan rabaa inaan kaa qanciyo arrintaas waana iga qancin waayo wuxuu iga qanciyay wuxuu igu yiri runtii ayaan daraahayd anaa aan ugu jawaabay inuu yiri 20,000 oo ciidana oo Itoobiyaan dalka joogta khatar baan gelaynaa haddii aan ninkan la dhiibin haddii aanan dhiibi lahayn khatar baan gelinaa anuguna aan ugu jawaabay 20 milyan oo qof oo Soomaaliya ayaad intaas shucuurkooda iyo dareenkooda ku xadgudubtay ayaad leedahay 20,000 oo Itoobiyaan aan dhowraya sharcigoodii sidaas madaxweyne Soomaaliyeed ku noqon kartid saxna maaha